dad badan waxay isweydiiyaan inta badan shekinyaabi xagoo degan yahay caalamka markasta waddan baa lagu arkaa. Waxaan deganahay waddanka Masar. Masar oo aan jecelahay umma dunyaa, magaalada Qaahira, halkaasaan ku guursaday gabar aan aad u jecelahay runtii, aad iyo aad aan u jecelahay, qalbigayga degtay ayaan qabaa, aad u qurux badan runtii, ku qurux badan uurkayga, gabdho yaryar, saddex gabdhood iyo wiil ayaa ii dhashay. Maryam ayaa iigu weyn, Bushra ayaa ku xigta, Ibrahim ayaa ku xiga, Caaisha, waa afar ubax oo qurux badan oo qalbigayga runtii uu ku nuursado, uu ku qaboobo. Allaha ii daayo, idinkana ubadka Allaha idin daayo, reerihiina aan jeclaano, jacaylkooda aan u muujinno, aan u sheegna meel walba waa ka sheega, xaaskayga inaan jeclahay waanu ku faanaa, jacaylkaasna waa ku Ilaahay leeyahay, wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, guurka ku dega waa deganaansho, jacayl iyo raxmad ee mawaddana waa dhex yeelay. Ilaahayna waxaan kaga baryay saasoo kale in idinkana xaaska u jeclaataan, Qaahiraan deganahay, laakiin Kenyaawi Kenya ma deganeen, baasaboorka Kenya ka qaatay anigu wiil reer bay dhawaan ahay, bay dhawa Janaay aadan ugu faanaa, waan idin imaanayaa gobolka Bay, gobolka Bay degmada bay dhawo waa imanayaa, waa Janaay dugsiga hoose dhexe Busley aan kaga baxay,